الله ما انت يا انت ايو ايد وانا قسني الهي نسي يسقاك وبالي الهي نسي يسقاك وبالي wanaagsan dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo nagu hadlayno maalinta koowaad ee ciidda fidriga inagoo doonayna in mikrofoonkii muqaal baahiya aan la dhex mushaxno dadweynaha Soomaaliyeed u soo damaashay tagay beerta Banaadir. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa qofka ugu horeeya aan kula kulmay beerta Banaadir. Soo dhawow magacaaga deegaanka. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdullaahi Maxamed Xasan. Deegaankaygu waa degmada Kaaraan. Abdullahi soo dhawow maanta waxaad ku mid tahay dadka aan kula kulmay beerta Banaadir ee maalinta koowaad ee ciidda fidriga bal meesha aad ka timid iyo jawiga ciiddi magaalada ka sheekay. Bismillaah wallahi si weyn aan loogu ciiday degmooyinka dhamaan gobolka Banaadir waxaan leenahay ciid mubaarak ummada Soomaaliyeed dhamaan muslimiinta caalamka waxaan leeyahay ciid mubaarak kull caam wa antu bighayr. Adii aan saadaa si gudo galo maanta miska imaaday masal ugu la socday. Masha Allah maanta iska ma imaanin dhammaan waxa waa aniga iyo familygana aan socono. Masha Allah. Masha Allah ciyaalkii familyga kula socdeen. Bal adigoo ka faa'iideysanayo fursadan uu ku siiyay warbaahinta qaranka yaa salaamaysaa halkan ciid wanaagsan ka hornaysa. Awalan waxaan salaamayaa horta ummada Soomaaliyeed meel kasta joogto dalka iyo dibadda waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Marka labaad waxaan salaamayaa waalidkayga hooyaday Cusub Maxamuud Afrax walaalahay dhammaan oo ku kala nool dalalka caalamka dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Anigana ciid wanaagsan aan ku leenahay si wanaagsan nagala qayb qaatan ka imaad celinaya. Anigana sidoo kale aad ayaan ugu mahadcelinayaa dhammaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ayaga dhammaan shaqaalaweynaha ciid wanaagsan. Weli waxaan dhex mushaaxaynaa beerta dalxiiska ah beerta Banaadir barnaamijkeena gaarka maalinta koowaad ciidda ayaan ku guda jirnaa bal markaan dhinacayga iyo qofka jooga. Asalaamu calaykum magacaygu waa Roodo Cali Jaamac waxaan joogaa Muqdisho. Roodo Roodo soo dhawaan kuley halkee ka soo cidaysatay? Waxaan ka soo cidaystay beerta Banaadir aan joogaa waxaan ka imaaday Barwax. Barwax ka imid bal waxay inooga sheekaysaa ciiddan iyo jawigeeda siduu ahaa? Walaa aad baa ugu faraxsanaa maasha allah waa la madciidaya oo maalinteena maasha allah. Sidoo kale ma inoo sheegi kartaa ama ma aragtay wax oo ciiddan ugu duwanta ciidaha kale? Maasha allah ciidda ciidda kale oo kasii fiicantahay oo kasii qurux badan tahay waxba wax kasii qurxana imaanayo. Maasha allah adoo ka faa'iideysanaya fursadan ay warbaahinta qaranka ku siisay yaa halkan ciid wanaagsan ka odhanaysaa? Waxaan ka dhahay halkan ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kasta ka wada ciidayaan gaar ahaan aabahay hooyaday walaalahay asxaabteyda dhammaan meel kasta kala joogaan. Anigana ciid wanaagsan aan kulay sida waxaan nagala qayb qaataan ka imaad celinayna. Asani dadaan mudan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka gaarka aan ugu hadlayna maalinta koowaad ee ciidda fidriga anagoo ku sugan beerta dalxiiska ah beerta Banaadir. Qofka labaad oo xiga markaan soo qabanaya soo dhow. Walaal waan dhawahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan u dirayaa halkan aan ka leeyahay ciid mubaarak. Waxaan maanta ku soo ciidaysanay beerta Banaadir oo ummadda dhammaanta maanta ay ku wada faraxsan yihiin. Maasha allah anagana ciid wanaagsan aan ku leeyahay bal magacaaga deegaanka ka timid? Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed waxaan ka imaaday degmada Kaxda. Degmada Kaxda. Cabdiqaadir oo intii aad magaalada soo socoto meeshaan aad imaanaysay jawiga dadka ciidda farxadii ka sheekay? Maasha allah wallaahi ciidda sanadan way naga duwantahay ciidihii hore sababtoo ah dadkii waxaa ka muuqda rereyn iyo isku hambalyeen oo bulshada iyo dhalinyarada dhexdooda. Waxaan u arkaa waa aad arrin aad u fiican oo aan leh. Ma jirtaa wax ku cajab geliya ood ciiddan aad ku aragtay? Wallaahi waa way badan yihiin waa waxyaala qaar waa special waxna waa si guud marka waxaan leeyahay waa waxyaaba specialka iska badan sanadan. Maasha allah bal adigoo ka faa'iideysanaya fursadan uu ku siiyay warbaahinta qaranka yaa halkaad ka salaamaysaa ciid wanaagsan ka odhanaysaa? Dhammaan ummadda Soomaaliyeed horta waxaan leeyahay ciid wanaagsan gaar ahaan meel kasta oo dunida muslimiinta ay ka joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan gaar ahaan reer Muqdisho waxaan leeyahay hambalyo ciid wanaagsan sanadan sanadihiis ilaahay khayraan ugu gaarsiiyo. Anigana sidoo kale ciid wanaagsan aan ku leeyahay sida waxna nagala qayb qaataan ka imaad celinaya. Maxsantii. Weli beerta Banaadir ayaan dhex mushaaxaynaa anagoo weliba mikrofoonkii maqal baahiya warbaahinta qaranka kula dhex mushaaxayno bal qofka xigaan kan soo qabanaya soo dhow. Soo dhowahay aad iyo aad. Soo dhow aan ku leenahay ma labaad iyo mar saddexaad bal magacaaga ku bilow iyo deegaankaad ka timid? Magacaygu waa Cabdulqaadir Juba
aan magaaladan muqdisho ayaan u dhashay muqdisho ayaan ku soo karay maanta ayada ayaan ku iidayaa ma sha Allah meeshaad ku dhalato ku soo kartaad ku iidaysa maanta aad iyo aad bal waxaan nooga warantaa intaad jawiga magaalada ciidda wallahi aad iyo aad hadda waxaan joognaa beerta banaadir aan ku suganahay dadka shucuurtooda lama qiyaasi karo marka waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bi khayr taqabbal Allah minna wa minkum marka aad iyo aad maanta xaaladu hay waay maasha Allah sidoo kale ma jirtaa wax ku cajab geliyo ciidan aad ku aragtay ciidiyahooda aad ku arkin wallahi aad iyo aad magaalada waxaa laga yaabaa ciidii hore siday ciidan ay jaamun tahay ciidii hore ma ahayn minis waxay ka dhigan tahay in maanta aad iyo aad loo faraxsan yahay oo farxadda ay siyaada ka tahay tii hore maasha Allah adigoo ka faa'iideysanaya fursadan ay ku siiyay warbaahinta qaranka iyo halkan ka salaamayso ciid wanaagsan ka oranaysa wallahi horta awalan waxaan ciid mubaarak ka leeyahay halkan aabahay hooyaday faadum barwaaqo oo ku sugan magaalada gaalkacyo iyo aabo kula sugan waxaan kaloo halkan hambalyo wadirayaa walaalahay qaaliya oo kow ka yahay walaalkay iga weyn jamaal iyo walaalkay xildhibaan cabdiraxmaan caawe weyne oo ka tirsan baarlamaanka hadda cusub waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bi khayr waxaan kaloo hambalyo wadirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay taqabbal allah minna wa minkum bal markaan qofka dhinacayga xiga hadaan soo qabto assalaamu calaykum magacaygu waa shukri cabdiraxmaan maxamed shukri soo dhow aan ku leeyahay halkee ka soo ciidaysatay waan dhowahay thank you waxaa ka soo ciidaystay degmada hilwaa degmada hilwaa saan u jeeda shukriye degmada hilwaa ee beerta banaadir xoogaabaa u dhaxaysa waxay inooga warantay inta jidka ku soo jirtay jawiga ciidda iyo dadka farxadooda in badan wax oo in badan ayaa u dhaxaysa beerta banaadir ilaa degmadeeda hilwaa waxaan ku soo arkay sida ugu fiican ay u ciidayaan ummadda dhammaan soomaaliyeed maasha Allah adigoo ka faa'iideysanaya fursadan ay ku siisay warbaahinta qaranka iyo halkan ciid wanaagsan ka oranaysa waxaa ka oranayaa dhammaan muslimiinta xigta oo soomaali khaasatan soomaaliya familkayga oon kala reebin ayaan leeyahay ciid wanaagsan kullu caam wa antum bi khayr ciid wacna kulan anagana daawad yaal weli waxaan dhex mushaaxaynaa beerta banaadir anagoo doonayna in makarafoonkii maqalbaayay aan dhex mushaaxno dadka soomaaliyeed usha ciidtay eedaysteen ee aan weydiino jawiga ciidda iyo axbaashooda bal markaani qofka dhinacayga jooga bismillahi irahmaan irahiim waa magacayga ku bilaabay abdimalik cabdiraxmaan abduqaadir oo kumaa dheer siikayire maanta waxaan joognaa beerta banaadir waana ku faraxsanahay sababtoo ah maanta maalin nagu weyn waay jamaal beerta banaadir joogtaa maanta halkee ka soo iidaysatay waxaan ka soo iidaysatay niile degmadii dalxiiska daaniile bal intaad jidkada ku soo jirtay ma jirtaa waxyaa u cajab geliyood ciidan aad aragtay ciidii hore aad arkay in badan waan arkay bulshada iyo faraxsan arkay wax badan adiga waxyaa badan ku cajab geliyay adigoo ka faa'iideysanaya fursadan warbaahinta qaranka ay ku siisay ayaa salaamaysa halkan ciid wanaagsan ka oranaysa meeshan waxaan ka salaamayaa qaraabada walaalihii iyo asaabta meel kasta ay joogaan dal iyo dibid meeshan ka salaamayaa kulli wada salaamaysa sidoo kale soomaali meel kasta ay joogataa salaamayaa sidoo kale anagana salaamullah kulana sida qorax banaagala qayb qaataan ka imaad celinay weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka gaarkaan ugu hadlayna maalinta koowaad ciidilfidriga inagoo ku dalxiisayna beerta banaadir doonayna bulshada soomaaliyeed usoo damaashaa tegay inay ra'yigooda fikirkooda ay ka dhibtaan maalinta koowaad ciidilfidriga iyo sida axbaasha ciidda ay tahay badhankayga markaan maasha allah aad iyo aad maanta waxaan ku sugannahay beerta banaadir sidaad arkaysaan sida loo dalxiisay waa u jeedaan maaragtay dadkan ee halkan jooga dhan iyo labiska ka baxaya yaa waa wiilasha soomaaliyeed iyo gabdhaha soomaaliyeed oo isugu jira maaragtay si farxad leh waxaan leeyahay marka guul insha allah bal waxaad u malaysaa maalinta koowaad ciidda farxaddeeda awgeed inaa magacaad ilaway bal magacaaga inoogu bilow magacayga waxaa la yidhaahaa usaama daahir axmed usaama halkee baad ka soo ciidaysatay ani waxaan ka soo tagay saakay zoobo intaa ka soo ciidaysatay zoobo soobe bal intaad magaalada soo socotay oo halkan aad imaanaysay jawiga ciidda ah ka sheekee wallaahi aad iyo aad meel kastoo aan maray iyo maaragtay meel kasta iyo maaragtay gobol kasta noqoto oo soo maray waxaa loogu ciidaysanayay farxad iyo reynreyn iyo maaragtay simicnaha oo caali diqa maasha allah bal adigoo ka faa'iideysanaya fursadan ay ku siisay warbaahinta qaranka iyo halkan ciid wanaagsan ka oranaysa wallaahi waxaan ka salaamayaa horta ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo hooyo iyo aabo kasta oo soomaaliyeed insha allah
sidoo kale ciid wanaagsan ayaan ku oranaynaa. Wali waxaan mikrofoonkii muuqaalba ayaa la dhex wareegaynaa beerta banaadir anagoo bulshooyinka Soomaaliyeed u soo ciideysatay. Doonaynaa halkaan inay dadka qaraabadooda asxaabtooda ay ka salaamaan jawiga ciidan ay nooga sheekeeyaan. Bal markaani dhinacayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa dhammaan warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan ka leeyahay ciid mubaarak ehelkayga iyo qaraabadeeda dhammaan hooyadii walaalahay oo ku sugan dalka dibaddiisa Holland. Waxaan leeyahay magacayga waxaa la leeyahay Maxamed Siciid oo ku sugan gobolka Banaadir. Waxaan ka soo ciidaysay degmada Kaxda. Maashaallah degmada Kaxda ka soo ciidaysay beerta Banaadir baan ku wada kulanay. Bal intaad jawiga jidkaad ku soo jirtay ma jiraa waxyaabo ka cajab galay la soo kulantay? Maashaallah may lama soo kulmin alxamdulillaah si qurux badan baan u ciidaysanay aniga carruurtayduba. Maashaallah adoo ka faa'iideysanaya fursadan ay ku siisay warbaahinta qaranka iyo halkan ciid wanaagsan ka oranaysa. Dhammaan ummadda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Sidoo kale ciid wanaagsan oo koorana qofka xiga. Soo dhow. Waa dhow waa baay. Magacaaga adigoo ku bilaabay? Magacaaga Felis Abdijaamac. Felis. Abdijaamac. Felis ay soo dhow oo ku leeyahay degmada Kaxda ka soo ciidaysatay sida horey u sheegtay. Bal ciidan waxay ugu dhimantay ciidaha hor ma jirtaa? Hadda waa anig kale aniga isku mid macaane ima aha. Hadda ciidan waxaan hadda magaalada waxa ku yiday mudashan ku yiday marka hore gaalka ayaa hadda ka yiday marka uriga ciidan kale ma arag aniga hadda ciidii hore kale kaayad ku yidi jirtay laakiin ciidan Muqdisho aad ku qaadanaysa bal kalkacay Muqdisho maxay ku kala duwan yihiin? Kala duwan yihiin waa caasimad iyo maamul iyo gobol yadda oo kan isku mid ma ahanba. Marka waxaa leedahay meeshan ba maxay ahayd aniga aad iyo cajab gelisay adigoo ka faa'iideysanaya fursadan iyaa salaamaysaan halkan ciid wanaagsan ka oranaysa kuwa Muqdisho iyo kuwa Kalkacyaba. Waxa magacaaga iyo muuqayga iyo qarabta waa salaamaya umadda Soomaaliyeed meel walba joogana salaamaya gaar ahaan waxaan salaamayaa aniga aabahay iyo walaalahay. Maasha anagana ciid wanaagsan ka oranaynaa. Soo dhow yiriso. Asalaamu calaykum. Magacaaga? Muraad. Muraad? Muraad Cabdirashiid. Muraad Cabdirashiid. Muraad soo dhow waan ku leeyahay adigana? Ladan. Magaca? Ladan. Ladan. Adigana? Xamdi. Xamdi. ciidan ka warama? Ciid fiican waaye. Ciid wanaagsan waaye. Adigana? Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. ciid wanaagsan. Weli waxaan ku gudi jirnaa barnaamijkii gaarka inagoo dhex mashaaxayna beerta Banaadir bal markaan idhankayga. Maasha Allah waxaan ku dhahay barnaamijka aad iyo aad waxaan ku sugnaa beerta Banaadir anigoo ah magacayga Zakariya Cali Yuusuf. Maasha Allah alxamdulillaah waa aad iyo aad u faraxsanahay. Zakariya soo dhow waan ku leeyahay fursadan aan ku siiso warbaahinta qaranka adigoo ka faa'iideysanay bal deegaankaad ka soo ciideysatay. Maasha Allah waa ku dhowahay waxaan ku soo ciideysay duleedka Muqdisho Tabeelaha Ibraahim. Maasha Allah aad iyo aad u dhowahay. duleedka Muqdisho Tabeelaha waxaan u maleynayaa safar dheer baa soo gashay bal waxaad ka sheekaysaa maalinta koowaad ee ciidda iyo jawiga magaalada sida ahayd? Maasha Allah alxamdulillah magaalada aad iyo aad si fiican loogu yidhi. Maasha Allah alxamdulillah farxadii reereen. Maasha Allah alxamdulillah dhalinyaro gabdho Soomaaliyeed maasha Allah hooyooyin maamooyin maasha Allah si fiican loo yidhi dhammaan maasha Allah. adigoo ka faa'iideysanaya fursadan ay ku siisay warbaahinta qaranka iyo halkan ka salaamaysa ciid wanaagsan ka oranaysa? Maasha Allah meeshan waxaa ka salaamaya wadaad macaan Daahir Maxamuud waxaa leeyahay maasha Allah waan ku jeclahay khaasatan haddana dadka muslimiin kulli meel walba joogin waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. ciid wanaagsan ayaa leeyahay dhammaantood. anagana ciid wanaagsan aan kulahay sida wanaagsan nagala qayb qaato kaima bal markaan iyo qofka dhinacayga jooga iyo magaca. magacaygu Cali Maxamed Abubakar waaye. dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak asxaabta ku ciidaysa beerta Banaadir. waxaan kaloo soo dhoweynayaa tiimkan warbaahinta soo dhowaada. sidoo kale anagana ciid wanaagsan aan ku leenahay bal magacaagsa inoo sheegta Cabdullaahi weeye samaan? Cabdullaahi Cali Maxamed. Cali afwan Cali soo dhow aan ku leeyahay halkee ka soo ciidaysatay? aniga horta marka koowaad ayaan ku yiday xawaar idii badan waxaan ku qaadan jiray magaalada Boosaaso xawar laakiin waxaan ka soo ciidaystay wadajir. maashaallah waa ciidii koowaad ee Muqdisho aad ku ciidaysanayso bal waxay inooga warantaa markaad Boosaaso ku ciidaysay markaad Muqdisho ku ciidaysay maxaa farqiga u dhexeeya? wallaahi maasha allah farqi weyn baa u dhexeeya. meeshan caasimadu waaye goob badan waxay leedahay lagu dalxiiso jawi waxay leedahay lagu dalxiiso oo waxa la yahay jawi roobaada marka aad baa u dareemaya farxaddeeda inkastoo ay iga maqan yihiin ciyaalkaygii iyo ala ciidlaha. maasha allah ilaah ku nabadkeena ka oranaynaa adigoo ka faa'iideysanaya fursadan ay ku siisay warbaahinta qaranka iyo halkan ciid wanaagsan ka oranaysa. dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta marka koowaad ciid wanaagsan si gaara ummadda soomaaliyeed si gaara waxaan u salaamayaa hooyaday aabahay waxaa kaloo salaamayaa xaaskayga iyo ciyaalkayga wiilkayga curad maxamed wiilkayga ku xiga mascuud dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak insha allah waa wada ciidi doonaa abayaal.
sidoo kale ciid wanaagsana koorneyna. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka aan uga hadlayna maalinta koowaad ciid fidriga. Weliba aniga oo booqanay beerta dalxiiska beerta Banaadir qaybihiisa dambena waan ku guda jirnaa bal qofka xiga. Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamuud Macalin Dayib, kasoo u soo sal dalxiistaga beerta Banaadir. Waxaa maasha allah aad aan u faraxsannahay maadaama maalinta koowaad oo ciidee tahay. Maasha allah aad loo faraxsan yahay. Waxaana ka imaaday degmada Hilwa, qaasatan xaafadda Soos. Maasha allah Maxamuud, soo dhow aan ku leeyahay degmada Hilwa baa kasoo ciideysatay beerta Banaadir aa kuwada kulanay, bal intaad jiwiga jidkaad ku soo jirtay ma jiraa waxyaaba ku cajab geliyaad ku soo aragtay? Maasha allah, waa wada nadiif iyo alxamdulilah, farxad badan, ilmo badan oo ciidayaan, dadku aad u faraxsan. Maasha allah, ummadda muslimiinta aad baan ugu farxay. Maasha allah, aadna soo dhawaada. Maasha allah. Sidoo kale adigoo ka faa'iidaysanaya fursadan ay ku siisay warbaahinta qaranka, yaa halkan ciid wanaagsan ka oranaysa familka, asxaabta, qaraabada? Aad baan u salaamayaa asxaabteeda dhammaantood iyo waalidiinteeda. Marka idinkana aad idin salaamayaa, ummadda muslimiintana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kul caam oo antum biqeer. Aadna soo dhawa walaal. ciid wacan oo kale si wanaagsan aga qayb qaatay. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkii gaarka maalinta koowaad ciid ayaan ku guda jirnaa, weliba anagoo ku dhex bashaaxayna beerta Banaadir. Bal dhinacaygii markaan cali maxaad cali roblal ha magayga. Maasha allah, waxaan joogaa beerta Banaadir, waa meel zaa'id u qurxoon. Maasha allah, waxaan leeyahay dadweynaha ku nool Muqdisho iyo Nabaxgeed beerta kusoo qaybgala quruxdeeda. Maasha allah, maasha allah, soo dhow aan ku leeyahay. Ma jirtaa ciidan waxay ugu dumantay ciidihii kale? Haa, ciidan waa ciidda hore meelo kale kusoo dalxiisay, laakiin ciidan meeshan beerta Banaadir ku dalxiisayo, maasha allah, dareenkay ma la soo koobi karo. Maasha allah. adigoo ka faa'iidaysanaya fursadan ay ku siisay warbaahinta qaranka, yaa halkan ciid wanaagsan ka oranaysa? Waxaan leeyahay muslimiinta dhammaan waan leeyahay, gaar ahaan familkeyga, ciid wanaagsanaan leeyahay meel kasta ay joogaan. Maasha allah, anagana ciid wanaagsan ku oranayna. Weli anagoo ku guda jirna barnaamijkii gaarka aan uga hadlayna maalinta koowaad ciidulfidriga, bal markaan qofka ugu dambeeya nasiibka ilaan soo qabanaya. Magaciigu waa Cabdulla Abshad Raxmaan oo ka imaaday degmada Kaxda oo maanta ku dalxiisayo beerta Banaadir quruxda badan. Waxaan la dalxiisayaa walaalayga aad u qiimo badan. Waxaa waaye jiilka maan joogo waxaa waaye weynaga jaanis fican yihiin. Marka anaga ciidii jirna waxyaabaha hadda ujeedo kuma ciidii jirin. Waxaa waaye jaanis maanta weynaga jaanis fican yihiin. Maasha allah. Marka waxaad leedahay jiilka hadda jira jaaniskooda aad buu fiican yahay? Aad buu fiican yahay. Waxay ciyaarayaan tirin beera cayaan baawura korayaan, way dabaalanayaan, geem bay ciyaarayaan. Jaaniskooda lamsoo kowka ani waagaa yareen waxaa laga inaan dhar ciidna soo geliyo buskudkii xalwada cunno, kadibna waxaa waaye shaaxa soo cabino aan iska seexanno. Maasha allah. Jawiga ciidan sida hore u sheegtay, ma jirtaa ciidan wax aad ku cajab galo ciidii hore aad ku arkin? Wallaahi way jirtaa. Waxa ugu weyn waxaa waaye beerta Banaadir dib casriyeyn loo sameeyey oo laga dhigay sidii adduunka caalam. Maanta qofkii maanta hadduu joogo wiilka oo dibadda joogo iyo maanta wiilka Soomaali joogo, anu waxaa is leeyahay waxaa ciid fiican oo ciid wanaagsan wiilka Soomaali joogo. Sibiradii laga qaaday kaamirmaanada hadda arad qayb macnaha dalxiiska wanaagsan ku dalxiisayo iyo cuntada quruxda badan oo loo sameeyey iyo jawi wanaagsan ku ciidayo, waxaa daanis leeyahay. Kan qurbaad jooga oo baraf ku da'ayo oo maanta waa ka daanis ficannaane. Maasha allah, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadan ay ku siisay warbaahinta qaranka, yaa halkan ciid wanaagsan ka oranaysa? Horta waxaa ciid wanaagsan ka oranaya. Ugu horeyn wax walba waxay iqaalisan hooyaday macaan, hooyo xamdi Cabdulla Axmed iyo walaalayga iyo inta habirtee dhashay, habirtee macaan inta dhashay iyo asxaabteeda aan jeclahay iyo dooyinkeeda, adeeradeeda dibad iyo dal wixii joogo, iyo qof walbo Cabdulla Abshar ahaan ugaas shanta Soomaaliyeed muuqiisa garanayo kutood waa salaam. Inta muslimiin caalamka ku sugan waa salaamay, waa ugaas shanta Soomaaliyeed Cabdulla Abshar Raxmaan. Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijkii gaarka aan uga hadlayna maalinta koowaad ciid fidriga, inagoo dhex mushaaxayna beerta dalxiiska beerta Banaadir. Barnaamijka intuu socdo waxaan la socodsiinaya anigoo ahun Cabdiqaadir, dhanka kamerada waxaa iga saacida walaalkay Cabdiwali Cabdullaahi. Barnaamijka waxaa isku soo dabarid Ibraahim Aadan. Tan iyo barnaamij caynkan oo kale sida yamaana Allah. Allah maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahay na siiyay isaga koobaale. Ilaahay na siiyay isaga koobaale.